السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديا الكسر دوادا وركا تلفشن كا اس بي سي وركا وحاوذا كريمان يا استوديها تي في غايم غالا دا مقدشو قد بدا وركا يغا اتكود داوان دون تانا وحاكم دا hay'adda culimada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saartay khilaafka u dhaxeeya siyaasiyinta iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaanada aqalka sare ee dawladda Soomaaliya oo ansixiyay miisaaniyadda dawladda Soomaaliya ay ku shaqeyn doonto sanadka 2018 iyadoo sidoo kale xildhibaanadu ay ka hadleen weerar shalay lagu qaaday Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeydiid hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaalufinta xayawaanka diinka oo maalmihii ugu dambeeyay suuqyo lagu iibinayo ay ka soo cusboonaadeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya golaha wasiirada ee galmudug oo ansixiyay miisaaniyadda 2018 ee maamulkaasi qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland oo heshiis xabad joojin ah dhex dhigay beelo walaalo oo dhawaan ku dagaalamay qaar ka mid ah gobollada Sool iyo Nugaal qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga hadduu eebeedmo warka waxaad la socodsiin doonaan anigoo si joogsada u diyaar garowba warkii oo fidsan